madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtooyin madaxweyne ku sameeyay xilka qaadis magacaabid iyo isku bedel xubno ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu xilalkii ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdirixiin Cismaan Haaji Cabdi Shibiin wasiirkii waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xuseen Ibraahin Xasan Buuni wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadan mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen waxaan idinka mahadcelinayaa ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wareegtadan ku yidhi muddadii aad hayseen xilka qaranka iyo sidii aad u gudateen waajibaadkii shaqo ee idin horyaalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad markuu arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda markuu ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markuu sameeyay la tashi ballaaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta Xasan Maxamed Cali Gaafaadhe uu ahaado wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka أحمد محمد ديريه عيقه إن لغا بلابة تاريخ ده ماان تاو هادو وسيرك وحبرشة ده إيه سينيسكا إيه جمهوريه ده سومالي لان إن سعيد سولب محمد حسين لغا بلابة تاريخ ده ماان تاو هادو وسيرك ووسيارة ده حنانة ده حولها إيه هرومارين تاكالوميسيكا إن سليبان يوسف علي كوري لغا بلابة تاريخ ده ماان تاو هادو وسيرك ووسيارة ده ورفافينتا وعي قلين تيه دقنكا إن محمد موسى ديريه وعيس لغا بلابة تاريخ ده ماان تاو هادو وسيرك ووسيارة ده هرومارين تبيها مصطفى محمود علي بلاي إن لغا بلابة تاريخ ده ماان تاو هادو وسيرك ووسيارة ده عدالدة إن ليبان يوسف عثمان حسين إن لغا بلابة تاريخ ده ماان تاو هادو وسيرك وحيقينك ووسيارة ده أريمها الدبادة إيه إسكاشيك عالميكا إيه جمهورية ده سومالي لان Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mahdi Cabdillaahi Cismaan Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf in laga bilaabo taariikhda maanta uu haado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda إن عبد الله محمد داهر عكوسي لقب لعبة تاريخ ذا مانتا وهذا لتليها مدحوينها جمهورية دا سوماليلان إي أرمها الدورو شوينكا وريكتدى نوحا كوسيحان مدحوينها جمهورية دا سوماليلان مدني موسى بيح عبدي